26kii Juun 1960kii ayay Soomaaliya xornimada ka qaadatay dalka Ingiriiska waxana isla xalay si weyn looga xusay Soomaaliland 6 guuradii ka soo wareegtay xornimada dalka Geebley ayaa si weyn oo balaaran oo boqoran looga xusay sanad guurada xuska maalinta xornimada munaasabad balaaran oo boqoran ayaa lagu qabtay guriga martida ee Geebley waxana ka soo qayb galay bulshada magaalada Geebley haween wax qarad salaatin boqorro cuqaal siyaasiyiin bahda fanka iyo suugaanta maamulka gobolka iyo kan degmada Geebley xubno kamida golaha wasiirada waxana ugu horreen hadalkayba furay bara saabka gobolka Geebley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo soo dhaweyn iyo mahadnaq u soo jeediyay bulshada magaalada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadan weynaynta xuska 26ka Juun waftiga wasiirada ayaa runtii inaga soo qayb galay xafladan ay ka qaadatay xornimadeedii mustaqbalkii Ingiriiska ee 1960-gii ayaynu caawa 26ka Juun oo caawa ku beegan runtii u dabaaldegaynaa saraakiisha iyo askarta runtii xafladan caawa iyagoo nala joogta oo runtii 12ka caawa iyaguna calankii iyo salaantii aynu ka qaadan doono calankiina aynu suri doono 19kii iyaduna waxay noqotay midowgii lagu hungoobay in aynu mar labaad dib ugula soo noqono aynu isku tashanno inaynu Soomaaliland abuurnay oo aynu ku abuurnay 1991kii magaalada Burco. Intaasi kadib odayaasha iyo salaadiinta ayaa ka waramay taariikhda ay leedahay Soomaaliland iyo sidii xornimada loo helay calankii iyo wixii xorriyadii lagu dhawaaqay ee layna siiyey dareenkaasi inta ooyeysay inta farxad farxad ooyeysay halka waxa laga sheekeeyey saanti Ingiriiska ilaa calanka anaa gacanta ku haya saanti Ingiriiska tii laga qoray gacantaan sidaa ugu hayaa maalinna weli maan sawirin madaxweynaha u sawiray waa dhaweyto umaraha markay shirka jabuutiya qabanayeen markuu dhacay dagaalkii lagu raray dabqaratada misna dibadda loo baxay inta dumar xambaariya intii uur ku duubnayd ama daadah lagu yidhi ama dibadda lagu dhalay waxaan xasuusanahay maalintii 25kii Juun masaajidka uu dhisay Ibraahim Deere Allaan haysta waxaa halkaa lagu dhigay oo galabnimo lagu dejiyey 5tii galabnimo calankii Ingiriiska hungowgii aan ku hungownay maaragtay 6kii waxaynu waddankeenni kula soo noqonay oo dhiig badan iyo xinjir badan ay u qubatay sidaan u soconin lahayn xornimada aynu maanta haysanno alxamdulilah waxaa nimankaas inagu mucaaridayaal ma taqaanaan ee facebooka ku qorayaan kii hebel waa sidaa madaxweyne soomaaliland uu bukaa maxay wasiran noqday soomaaliland waa soo socotaa way isdiiday waxa ay ku qorayaan ma yaqaanaan dhalinyarta mana oga kuweynu waa dowladnimada isnaadkaysta waa 6 guuradii ka soo wareegtay maalintii aan xorriyadda ka qaadanay gumaysiga Ingiriiska waxaan kul maqaam laha maqaam maqaam waliba hadal buli aw hadalkeenu wax weeyaan in dhalinyarada loo sheego waxaan halkan reer Geebley ay markhaati ka yihiin way wada garanayaan dhalinyarta dee yar yar mooyaane boqol nin oo sargaal iyo saraakiil xigeena oo habeenkii Ilaahay baa igu ogey markaan xasuusto hurdada ka saxsaa gabagabadii halkaasi waxa ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Cabdiweli Sheekh Cabdullaahi Suufi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Maxamuud Sacad Saajin waxaanay si kooban uga warameen taariikhda Soomaaliland xafladani maxay u taagan tahay 6 sano kadib 3 halgan bay u taagan tahay halgankii calanka laga helay Ingiriiska halgankii lagu soo celiyay xornimada isna soo celiyay 19 sano iyo halgankii dib loogu dhistay Soomaaliland oo isna 19 sano waa 3 halgan oo 3 daba dheer waayo waxa weyn waa hooyadii xorriyadaheennu xorriyada xorriyad bay dhashaa dadka waddanka Soomaaliland ku nool inta sheeko ku baqashay yaa badan
سوى حضرابيا نيوكي هالك بيشي كيدي يقاركو يبقوا سام كوغي اي تايل توغن لها الى هيك صار كاسي اهو ضرابيا قيمة هاي لذا خالد محمد داهر تي في قبض عص قبلي مركزتا ملكستا يو وقت كستا بدا عصو نفور تي في كلاس او ركو دنبي يا سومالي دا يا عالم كبا إذا حلقة أي دعية بدأ عصر 24 تي في سوكل وحن نغلسو عن كرتان برهيقة بلشدة سيدا فيسبوك يوتيوب يسوكل تويتر سيدا نقطو قفكو قوه ريا إذا ودا مقالة إذا أنسو قلنو فضلان سبسكريب سار جنبلا الانفريق برتي دا يوتيوب سيدا كله لايك يفلو كلفو برتي دا عن كلان هاي بيجكا